kulamo looga hadlay ilaalinta nabadgelyada iyo wada jirka bulshada gobolka mudug ayaa lagu qabtay gobolkaasi waxaana qayb ka ahaa taliyaasha qaybaha booliska ee gobolka mudug galmudug iyo budlaan taliyaha ciidanka isku dhaafka ee gobolka mudug gudoomiye ku xigeenka degmada goldogob odayaasha iyo nabadoonada gobolka iyo marti sharaf kale kulamadan ayaa lagu xalinayay muran ka dhashay baraagada laga sameeyay qaybo ka mid ah gobolka waxaana laga soo saaray go'aan ah in muddo 3 isha gudahooda lagu burburiyo barkadahan iyo qolkaas dibna looga dhisi karin lana ogolayn sida warbaahinta u sheegay gudoomiyaha gobolka dhinaca budlaan baa waxaan isugu nimid iyo odayaasha labada dhinac oo gudiyada nabadgelyada iyo cuqaasha ah sababta kulanka iyaguna wuxuu ahaa meeshaan isugu nimid waa ariboob iyo inta u dhexaysa saaxa qurun sababta isu imaanshaha iyaguna waxay ahayd meelihii ka caaganaa in laga dhisto guryo ama baraago iyo wax la mid ah ama la magaaleeyo waseeraha ahaa oo xoolo daaqsinka ahaa guri iyo baraag laga dhisay barkadaas iyo gurigaasi waxaa la isugu yimid jimcadii horeeto waxaa loo ballamay maantayto oo arbaco ah baa dib loogu ballamay kulankii ballanta ahayd baanu isugu nimid waxaa marka arrinkaasi markii aanu ka wada hadalay odayaasha si deggan oo qabow wax la xaqiiqsaday oo la isla xaqiijiyey gurigaasi iyo barkadaasi inay ku jiraan meelihii ka caaganaa in wax laga dhiso sidaa daraaddeed waxaa odayaasha iyo maamulka oo wada jira ay go'aamiyeen in gurigaas iyo barkadaas la dumiyo kuwa kale oo la mid ah oo meelahaasoo kale laga dhisay haddii ay jiraan iyo kuwa aan dacwadahooda haynana waxaanu ballan qaadaynaa inaan dumin doono cid kasta oo nabadda wax u dhimaysa ama haddii ilaahay ku roonya xagal daacinaysa heshiisyadii wadajirka iyo midnimada ummaddu ay ku noolaayeen gacan biraha lagu qabanayaa odayaashu go'aankay gaareen oo go'aan qaraar ahaa oo go'aan taariikhiya ahaana waa uga mahad celinaynaa odayaasha labada dhinac kuwa kale oo la midka ah odayaasha dhinacyada kale ilaa saaxo ilaa iyo tawfiiq inta ka dhexaysana go'aanadaas oo kale inay qaataan oo ay ku daydaan odayaasha bandiirelley iyo guldugub baan u rajaynayaa insha allahu tacaala waxaa ka baxaya tuuga waxaa ka baxaya xumakataliska waxaa ka baxaya al-shabaabka annagoo al-shabaab la diriirayna marka in gadaal inta laga soo galo dadka dib laga farfuro oo dadkii layska horkeeno oo qurunkii iyo ku dhuumashadii iyo madax jabiskii iyo qariha ay nagu soo laabtaan wax meesha ku jira ma ahan dadka ka dhisanayana waxaan u aqoonsanaynaa kuwo al-shabaab ah oo koobi ah oo iyaga u shaqaynaya sidaa daraaddeed cid kasta waxaanu cid kasta oo tallaabooyinka noocaana maagan waxaan uga digaynaa inay ka waantoodo hadday ka waantoobi weydana waxaa laga qaadayaa gacan biraha lagu qabanayaa tallaabada ku habboon baana laga qaadayaa waxaan si gaar ugu mahad celinayaa maamulka dhinaca galmudug iyo taliyahooda qaybta iyo ciidanka isku dhafka iyaguna qayb ka ahaa go'aamadan sidoo kale taliyaha qaybta gobolka mudug guddoomiyaha degmada goldogob asad cabde warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya